كنا ثمان أجسام داوضية شقيمة عليه ومرك لي برنامج كني فلقيتي دوني دي وركي بيت ميري نعد من السيادة كل أول بذكر ساعتين ورفلمي طبعا هذا بدأ الورك إنك بقى جدا تان ما توحى هو وين دورشة دي ذلك سي تركيا وساعد حان إنها تورك كتير نصوح رنطي أي ضوضة كي بدنا أبيد أي عدد كليبتين هالكاسي دورشة دي قوات كت يلولن كي قوات كابح لكاسي عرأي وركي بقى ميري iyo dadayn ka halkaas ka soo baxay aan bixin ayaa idinka ina daawaday xogayaha warfaafinta dawladda dalka Simbreak gabadha la yiraahdo Zara Sanders ayaa laga saaray muqayad laga cunteeyo taasoo ka dhalatay markaasii naciibka xoogan ee loo qabo siyaasadda madaxweyne Donald Trump dalka Iraq wadaadka muqaddas sadar iyo ra'iisul wasaare Abadi ayaguna ku heshiyay inay dawlad wadaag dhisaan iyadoo kulkaasi ay muuqanaysayna in aan lagu celin doonin doorashada halkaas ka socotay dawladda dalka Britain oo si weyn u cambaareysay go'aanka madaxweyne Trump uu ku yareeyay dhaqaalihi uu sii jiray hay'adda qaxoontiga u qaabilsan Falastiin oo dadka Falastiin ku dhaqan laga barakeeyay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan dabcan idinaynaa waa June 24-keedii Axad 2018 kulanka leeyahay barnaamijkeena falqaynta iyo dibadda warbaahinta Ethiopia ayaa shaaca ka qaaday in la xidhxidhay ama la qabqabtay 12 ruux oo 9 ka mid ah ay ahaayeen askar iyo saraakiil ciidan kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxii fagaaraha Meskel ee magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia ka dhacay shalay. Banaanbax lagu taageeray qorshaha isbeddelka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa ka dhacay fagaaraha la yiraahdo Meskel ee xarunta dalkaas Ethiopia. Saraakiisha la xiray ayaa loo haystaa inay ka hortagi waayeen ka hor intuusan qaraxu dhicin, waxaana ku jira tali ku xigeenka booliiska dalka Ethiopia oo dhan. Waxaa dadka loo xiray baa la yiri qaraxa dadka loo xiray qaraxa ku jira baa la yiri saddex ruux oo ka mid ah dadka la tuunsan yahay kuwaas oo ahween ayagoo la sheegay in goobta qaraxu ka dhacay kuwaas laga qabtay. Ammaanka Ethiopia ayaa si aad loo adkeeyay, waxaana laamaha sirdoonka ay qaadeen tallaabooyin kala duwan iyadoo hawada laga saaray dhowr telefishin. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa booqday isbitaalka la geeyay dhaawacyada 19 ruuxa kuwaas oo ayagu dhaawacooda ugu badan uu ka dhashay isbrush. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Ethiopia markii hore sheegay in 4 ruux ay qaraxa ku dhinteen, haddana waxaa ugu horreba la xaqiijiyay in dhimashadu ay tahay 1 ruux halka 8 kalena ay dhaawac isbrush ka dhashay kadib markii dadku ay si weyn u yaaceen ay oo halkaasi ay ku dhaawacmeen. Ethiopia ayaa isbeddel xoogan waxa ka waday ra'iisul wasaaraha kasoo jeeda qoomiyadda dalkaasi ugu badan. Waxaan loo arkaa in uu isbeddelkan uu wax weyn kaga qabtay haysashada awoodda ee qoomiyadda Tigray iyo waliba saraakiishii xukuumadda markaasi ku lafaysatay halkaasi, iyadoo loo tuunsan yahay in dadka ka dambeeya qaraxyada iyo fadqalooyinka noocaas ay yihiin kuwo diidan siyaasadda. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayuu wax weyn ka bedelay isaga oo soo hindisay hindisyaal uu kula heshiinayo dhammaan dalalka gobolka oo dhan, isla markaana uu kaga tanaasulayo waxyaalaha Ethiopia lagu xamanayay ee gobolku kaga cabanayay oo ugu horeyso inay faragelin xoogan ku hayaan dalalka kale dariska. Halkaad nagala socotaan daawadayaal, waa Horfad Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinaya Cabdi Masiid ee dalka Saudi Arabiana. Waxaa isqabsaday markaasi isbeddel xoogan kadib markii maanta wadooyinka ay buuxiyeen baabuurta ay wadaan haweenka. Baabuurta haweenka ay wadaan ayaa markii ugu horeysay taariikhda dalkaasi loo ogolaaday inay wadooyinka fuulaan, waxaana la arkay hoggaan kala duwan iyadoo baraha bulshada ee dalkaasi qabsadeen dhacdooyinka haweenku ay ku soo bandhigayaan jidadka. Qaarkood mootooyin bay wataan, qaar caruurtooda ayay iskuulada u wadaan, kuwo kalena waxay raacayaan qoysaskooda iyagoo la qada tagaya ama u gaxaysanaya meelaha markaasi ay qoysasku ku kulmaan. Kuwo kalena aad bay u faraxsan yihiin. Waxaa sidoo kale la yaab lahaa oo la arkayay booliiska wadooyinka ee traffic-ka loo yaqaano oo haweenka iyaguna siinaya ubaxyo ay wadooyinka kolka ay markaas kala hagaayaan baabuurta ama ay ku sugan yihiin ay kuwaas oo iyaduna soo jiidasho xoogan sameysay. Ubaxyada ayaa waxa dusha kaga qoran career oo ay ku qorantay waxaan ku rajeynayaa nabad, iyadoo taasina ay muujinayso sida dawladda uu hoggaamiyo ama uu ka dambeeyo awooddeeda ugu dambeysa. Wiilka dhalinyarada Maxamed bin Salmaan bin Cabdul Casiis ayaa arinta ugu diyaar garowday. MBS ayaa u arkay in soo celinta markaasi wax ka beddelka waxa ugu yeeray markaasi Islaam casri ah ay tahay buuri tan kaliya dhaqaalaha dalkaasi lagu soo noolayn karo iyo in bulshada loo ogolaado inay hore u socdaan. Dowladda dalkaasi Saudi Arabia ayaa waday olole 3 maalmood qaatay, kaasoo isagana uu ahaa ciwaankiisu ama ciwaanka looga dhigay markaasi Ilaahay Tawakkal ama Ilaahay Aamin kadibna wadada cab, taasoo haatan oo eg inay kusoo gebagabooday markaasi kaararka iyo ubaxyada gabdhaha la siinayo kolka ay baabuurta wadaan oo lagu bedelay
waxaan ku rajaynayaa amaan iyo nabadgelyo oo booliisku markaasi ay bixinayaan. Waxaana muuqatay wararka markaasi baraha bulshada ay tabinayaan in dumarku ay si caadi ah ay baawurta wadaan. Ilaa iyo haddeer talamaysa sheegay wax shilal ah oo ka dhacay ama waaweyn oo dhimasho dhaliyay oo ka dhacay dalkaasi. Waxaana si taxadar leh ay dumarku wadooyinka ugu soo noqdeen iyada oo sida muuqatana la arkayay haween kale oo iyaguna ka yimid deegaano kale oo soo booqanaya asxaabtooda, qoysaskooda iyo markaasi dadka ay jecel yihiin. Halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee dunida ay warbixiyeen Cabdulla Siyaad daawada shaqiimaha leh. Halkan nagala socotaan warfadhi media ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump wuxuu asaguna cunaqabateyn kale ku xoojiyey ama uu ku cusboonaysiiyey waqooyiga Kuuriya iyadoo ay kasoo wareegtay un toddobaad iyo badh wax ka yar kulankii magaalada ka dhacay la yiraahdo Singapore, ayuu madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in looga gol leeyahay cunaqabateyntan in Mareykanku weli uu ka taxadirayo gaamada ay qaadan karto waqooyiga Kuuriya, inkastoo Mareykanku uu joojiyey howlgalkii LG ee loola jiray islamarkaana uu la doonayay in dalalka waqooyiga koonfurta iyo Mareykanku ay ku soo bandhigaan tababar iyo dhalo tus dhinaca militariga. Haddana madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey in cunaqabateynta cusub uu kusoo rogay waqooyiga Kuuriya ay noqon doonto mid sii socon doonta ilaa iyo inta wadahadallo wax ku oola ama mid dhala laga gaari doono. Talaabadan ayaa imaanaysa iyada oo ay weeraha dhan muuqdeen in horumar laga sameynayo dhinaca isku soo dhawaanshaha labada dal iyo in ahmiyaddii la saarayay xagga dagaalkii bartumashadu ay hoos u dhacday. Mareykanka ayaa haatan waxaa ka jira buuq siyaasadeed oo ku aadan dhinaca markaasi socdaalka oo ay hadhaysay fadeexada ku saabsan caruur iyo dadkii dhalay oo la kala geeyey, taasoo aad markaasi magaca Mareykanka ee adduunka shaki u gelisay. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Donald Trump oo isagu ah nimaan la malaysan karin ama nimaan la qiyaasi karin ayaa haatan sheegaya in uusan waqooyiga Kuuriya ka dhici doonin cunaqabateynta tan iyo inta la xaqiijinayo, wax muujinaya buu yidhi in isbeddel ka muuqdo dalkaasi ama ka soo naasacdaado. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii dhinaca dunyasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Haatanna Britain, dalka Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay xogayihiisa ninka haysta amniyada xisbiga ama xogayaha guud ee xisbiga Labour-ka shaqaalaha Jeremy Corbyn oo ku sugan dalka Jordan ayaa wuxuu sheegay in dhacdooyinka ugu dambeeyay Mareykanka uu ka qaatay dadka reer Falastiin ay yihiin kuwa arxan darra. Wuxuu sheegay in kuwaasi ay muujinayaan sida Mareykanka uu u niyad jabinayo dadka reer Falastiin ee awalba la daala dhacayay dadkooda laga eriyay dhulkoodii hooyo, asagoo ku sugan xaafadda ay ku taalo xerada ugu weyn ee dadka reer Falastiin ku jiraan dalka Jordan ee la yiraahdo Al-Satiri. Ayuu wuxuu sheegay in ay muuqato in dadka reer Falastiin ee xeradaas ku sugan ay la daala dhacayaan dhibaatada ay u geysatay lacagtii laga gooyay ee Mareykanka uu ka gooyay. Wuxuu sheegay in Mareykanka uusan dadkaasi wax xaq siinin kadib markii uu qaxootigoodiina lacagtii ka gooyay, siyaasad ahaanna uu la qabtay oo uu go'aansaday inuu u raro safaaradoodii magaaladii la isku haystay ee dhulkoodii laga soo eriyay. Wuxuu yidhi Falastiiniyiintu waxay xaq u leeyihiin in arintooda dib loo eego isla markaana laga wada fariisto, waa waajib taas. Waxaa sidoo kale waajib u yidhi in la dhameeyo sharci darrada lagu dhisanayo dhulkooda iyo haysashada deegaanada iyo weliba magaalada hareereysan ee xabsiga afka ka furan, dusha ka furan ee qasa, iyo in sidoo kale la aqoonsado xuquuqda ay tahay inay dib ugu noqdaan, ayuu Jeremy Corbyn. Mr Corbyn oo isagu ah ninka reer galbeedka ah ee ugu adadag isla markaana sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil iyo weliba tan Mareykanka ee gobolka ayaa sheegay in haddii xisbigiisu uu guuleysto ama xisbigiisa shaqaaluhu uu soo baxo inuu wax ka qabanayo habdhaqanka Mareykanka iyo weliba sida loola dhaqmayo sida ay u dhaqmayaan buuri dowladda Yuhuuddu, iyo in la joojiyo buuri hubka laga gado Israa'iil oo muujinaya buuri inay tahay arrin naxariis darro. Waxa uu sheegay Mr Corbyn oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga Al Jazeera in sida muuqata ay dhibaato xoogan ay soo foosaartay dadka caruurta waxbarata iyo weliba wuxuu ugu yeeray mustaqbalka. Maruu ka hadlayay go'aankii madaxweyne Trump ee magaalada Beyt al-Maqdis ugu raray safaaradda, ayuu wuxuu ku tilmaamay go'aanka khaladkii ugu weynaa caalamka, asagoo khaladkii labaad ee ugu xumaana ku tilmaamay kadib markaasi uu Mareykanku uu diiday buuri ama uu gooyay buuri lacagtii uu sii jiray ama ku caawi jiray dadka reer Falastiin. Magaalada Londonna waxay isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ruux oo ku banaanbaxayay bartamaha magaalada London ee caasimada dalkaasi Britain. Dadkan ayaa waxay codsanayaan in dib loogu celiyo ama dib loogu noqdo wixii loo yaqaanay Brexit-ka ama ka bixitaankii Britain ee midooda Yurub, isla markaana codama loo qaado 2 sano un kadib. Maanta oo kale ayaa dadkan waxay muujinayaan mar kale inay abateed u hayaan in uu ahaa go'aankaasu mid laablakaca, waxayna haatan sheegayaan inay Britain u baahan tahay inay dib ugu biirto midooda Yurub.
British ka halkaas ku mudaharaaday ama ku banaanbaxay ayaa lagu sheegay sidii qabanqaabiyaa sheegayaan in ay isugu soo baxeen magaalada London waa sida qabanqaabiyaa sheegayaan 100,000 oo ruux oo doonaya in codkii dib loogu noqdo waa codkan ayay wax ugu yareen inuu noqdo doono go'aanka ugu dambeeyay ama weedii ugu dambeysay waxaana sheegeen in oraahda ugu dambeysa loo ogolaado dadka reer Britain ama fursad kale loo siiyo kol kale inay go'aankaga gaaraan in ay sida ku socdaan oo ay Britain ka baxdo iyo in dib loogu noqdo waxaa soo baxayay in dad badan oo reer British aysan go'aanka u qaadan si markaasi ay aqoon badan u lahaayeen ayada oo doorashada ama cod qaadista ka bixitaanka Britain uu ahaa mid degdeg ku ah dadka dhalinyarada ah oo aan aad u fahmin kuwaas oo ayagu haatan u muuqda inay ka shalaysan yihiin Britain ayaa waxaa ka muuqata markaasi isbeddel xoogan tan iyo intii 2016 ay ku dhawaaqday inay ka baxayso ama ay ka baxayaan midowga Yurub ay 28 dal haatan ka kooban calanka dalkaasi Britain iyo kan markaasi Yurub ayay dadku siteen ayagoo dadku doonaya kol kale in fursad kale la siiyo hase yeeshee sida muuqata dadka reer Britain iyo dowladda dalkaasi ma muuqato calaamad muujinaysa inay taa diyaar u yihiin 23 June 2016 ayaa 52% dadka reer Britain waxay u codeeyeen doox oranaya inaanu ka baxno midowga Yurub taasoo xubinnimadoodi ay joojeen isla markaana haatan waxaa socda wada hadallo u muuqda in lagaga bursanayo dowladda Britain oo la doonayo in hadii ay ka baxaan inay cadeeyaan dhammaan xuquuqda ay dadka reer Yurub ee ku sugan dalkooda leeyihiin iyo sidoo kale inay bixiso lacag xoogan iyo waliba in go'aan laga gaaro wada galacsiga midowga Yurub iyo Britain taasoo sida muuqata ay midowga Yurub ay ku dhuujinayaan in aysan si sahlan Britain aysan uga siiban ama aysan isuga tagin oo aysan uga bixin golaha midowga Yurub. Dawada shaqiimaha leh halkaan nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida yar bixinay Cabdi Maxamed madaxa ama waaxda gabadha hoggaamisa waaxda warfaafinta dalkaasi Mareykanka Sarah Sanders la markaana ah afayeenka aqalka cad ayaa sheegtay in maqaaxi ku taala magaalada la yiraahdo Lexington ee gobolka Virginia laga saaray isla markaana loo sheegay inay ka baxdo war qoraalaha ay soo dhigtay barta ay Twitter-ka ku leedahay ayay waxay tiri habeen hore waxaa lay sheegay wuxuu ii sheegay way tiri ninka iskale bay tiri muqaayada leedahay Redhen ee ku taala Lexington ee gobolka Virginia inaan ka baxo maxaa wacay bay tiri waxaan u shaqeeyaa madaxweyne Trump anuguna si waxay tiri edebli ayaan meesha uga baxay waxa ay tiri wuxuu u eegay ficilkaasi mid ka baxsan bay tiri mid aniga iga dhana ama ka fog bay tiri mid aniga iga dhana taasoo ah taasoo anigu aan si waxay tiri anigu mar walba dadka waxaan ula dhaqmayay tiri si wanaagsan iyadoo xataa aan si wanaagsan ula dhaqmayay tiri dadka aanu siyaasadda isku diidanahay waxaan aan u hayaabay tiri sharaf taasoo aan sii wadi doono inaan cid walba sharafo bacdama dadka aan siyaasadda ku kala duwanahay. Sanders ayaa waxa ay dhalisay dood weyn kadib markii ay arintaasi soo dhigtay barta Twitter-ka ah aabaheed ninka la yiraahdo Michael Huckabee ayaa wuxuu sheegay isaguna in sida muuqata gabadhiisa si xun loola dhaqmay isagoo horey u ahaa isaguna gofnaarkii ama gofnatoorihii ama gudoomihii gobolka Arkansas ayaa sheegay in muqaayada Brenhen ay sameysay wuxuu ugu yeeray cadaalad darro iyo weliba nacayb. Wuxuu sheegay in muqaayadaas awl baysa ahay mid fiican oo ku tilmaamay inay tahay muqaayad alaabta cuntada ama waxyaalaha macmacaanka ah ee cuntada ka horeeya ama appetizers-ka waxa loo yaqaano ama afrashada awalba ahayd buuri mid ku liidata iyo sidoo kale mid buuri bareheeda laga fiirsaday buuri ama laga akhristo cuntooyinka ay hayaan waxa loo yaqaan menu-ga uu yahay buuri mid aan dadka qancin hase yeeshee ninka iska leh shirkadda ama maqaayadaasi oo ka mid ah maqaayadaha ugu wanaagsan ee dalka Mareykanka oo la yiraahdo Stephen Wilkinson ayaa u sheegay jaridda Washington Post in gabadha iyo ay is afdhaafeen qof ka mid ah kuwa markaasi u adeegayay taasoo ah bay yiri in aysan gabadhu si wacan ula dhaqmin isla markaana dabcan waxaa loo maleynayaa in qofka shaqaalaha ahaa uu ahaa qof soo galooti ah waxaana sheegay waxaan u sharaxay buu yiri inaanu leenahay buu yiri standard ama wuxuu ugu yeeray meeqaam sare oo ah buu yiri in loola dhaqmo dadka si wanaagsan isla markaana si daacada oo naxariis ku jirto loo wada shaqeeyo. Wilkinson wuxuu sheegay inuu weli xasuusto hadallada isdhaafsadeen Sanders isla markaana waxaan u sheegay buu yiri halkan inaad ka baxdo ayaa ku fiican maadaama dabcan ay la socdaan kala la socday 7 ruux oo ka tirsan qoyskeeda
gabadhan ayaa waxa ay mar walba sheegtaa ama difaacda siyaasadaha madaxweyne Trump waxana ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan haystay culays xagga sharafta ah iyo waliba xagga meeqaamka kadib markay si toosa u baahinaysay ama u difaacsay caruurta yaryar iyo waalidkooda lagu kala irdheeyay xuduudda gobolka Texas ee uu leeyahay dalkaasi gobolka Texas xuduudda arayahdo taxi gobolka Texas ee dabcan ah gobolka xuduudda la leeyahay dalkaasi Mexico oo dad badan ayaa caruurtoodii lagu kala irdheeyay dabcan qaybaha dambe ee Fort Media ayaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Turkiga iyo qodobo kale oo liba xiiso leh hamoogaan daqiiqada soo socda.